qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay dhismaha iyo dayactirka qaar ka mid ah wadooyinka magaalada kuwa ay haysteen burbur xoogan oo sababay in dhibaatooyin ay ku noqoto isticmaalkooda bulshada iyo gaadiidka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah wadooyinka magaalada oo aan wax dayactira lagu sameyn in ka badan 15 sano ayaa waxaa bulshada magaalada Gaalkacyo oo kaashanaya maalkooda iyo muruqooda iyagoon wax gacana ka helin maamul iyo cid kale. Sida ay sheegeen, waxa ay ku guuleysteen in bilihii u dambeeyay dayactir ku sameeyaan qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo wax weyn ay iska bedeleen muuqaalkoodii hore. Shaqsiyaadkii soo agaasimay in isku tashi ay wax ku dhistaan oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay dhibaatooyinka horey uga jiray wadooyinka iyo isbeddelka xilligani ka muuqanaya, iyagoona sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin inay dalkooda ku dhistaan isxilqaan. Bismillaahi raxmaani raxiim, magacaygu waxa la yiraahdaa Xasan Tarjaama. Wadooyinkan horta waxa ku qabnay dib baan biyaha ku qabnay, roobka markii uu yimaado biyuhu guryaha noo geli jireen, soo baxna meelaan marnamaana haysan oo magaalada u baxno. Hadda alxamdulillah rabbil caalamiin, waatana jayrada waan caawiyeen annagaana dhisanay, xaafadeenas u kaalmaysanay. Wadooyinka macnaha xaafadaha wiilasha olola ahaa waxaa ka mid ahaa Sharaxle, maalkaleyada xaafadaha Bun baa ka mid ahaa wiilasha xaafadaha, jayradana waa nagu caawiyeen. Maamulka degmada Gaalkacyo wax gacana ma idinka siiyey dhismaha? Maya, lagama siin. Marka maxaa ka codsanaysaa maamulka degmada? Waxaan ka codsanaynaa si fiican lakaga caawiyo oo hadda meelo godgod ah jiro. Markii wadooyinka la habeeyey boosas babanaan oo xaafadii ku dhadhow oo markii wadooyinka la habeeyey biyihii ku soo rogmaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay baa mahadsan kale. Meeshaan wadooyinka dhib lagu qabay anaga iska isku aabilnay, annaga ayaa dhisanay, cid ona qootan dhista malaha, xeed ona dhista malaha, dunida hoosena caawisa malaha, annaga ayaa dhisanay. Annaga waxaan caawiyey das jaariyada oo horeeyo Axmed Faradiid oo horeeyo yaan caawiyey oo nolol dhisay ninkaas. Inta ka dhimana hadda waa dhammaystirana insha allahu. Ninkaas dhalinyara ay isfahmi dad badan caawiyo alaani lacagna loobana siiyey, laakiin ninkaas Axmed Faradiid oo badnaa Axmed Faradiid dad badan oo saruushay oo aad buu ninka loola shaqeeyey Axmed Faradiid, caawin si fiican loo caawiyey ninkaas. Qorshaha iyo isku tashiga bulsho ayaa ah mid wax weyn ka tari kara horumarka iyo dhismaha dalka, iyo tusaale ay noogu filan tahay sida uu miro dhalay barnaamijka isxilqaan ee madaxweynaha qaranku uu ku baaqay, kaas oo suurtageliyay in lagu guuleysto dhismaha dhowr xarumood dalka qiimo weyn ugu fadhiya. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.